maxkamadda darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya gaar ahaan qaybteeda 72-aad ayaa waxa ay maanta dil toogashada ku fulisay dabla ka tirsanaa hay'adda nabad sugidda ee Niisa oo lagu magacaabay Maxamed Cali Xuseen kaas oo sida ay maxkamaddu sheegtay bishii laga soo gudbay degmada Balad Xaawe ee gobolka Gada ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ahaa oo xilligii la dilay ku sugnaa goob lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku taala gudaha degmadaasi Balad Xaawe maxkamadda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay yeelatay fadhiyo kala duwan oo la xiriira kiiska xukunsanaha iyadoona ugu dambeyntii 9kii bishan xukunkiisa uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda qaybta 72-aad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaan leh Maxamed Amiin Cabdulle goobta xukunka toogashada lagu fulinayay maanta ayaa waxa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 72-aad ee ka howlgasha degmada Balad Xaawo ehelada dhalinyaradii uu dilay iyo dad kale oo ka soo qayb galay muddooyinkii ugu dambeeyay maxkamadda darajada koobaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayaa fulinayay dilal noocan iyo kaleeta kuwaas oo lagu fulinayay shakhsiyaad hore u dilay shakhsiyaad kale idaar Osmaagne wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.